قصة طريفة أذقنا بدن جماعة من السلف الشيغان شعبي با كمدا أبو نعيم با في الحلية كل شيء وقصة حكمة أو لغلا بحايو هذا مرتوي هذا البلغلا بحايا شعبي وحول وحال الشيغي شعبي ومن أمن التابعين وذكرن ريسان نيمبا وحو وقعد صدي قبصدي شمبرت اللي هذا قنبروغا قنبرو ما تقانا وقوليدا كدري هاي لكن وكيري هاي قوليدا در كذا لكن وكير قنبروغا اللي هذا شمبر تاسو قبصدي لين مركو دبسي يلا هذا شو وحيد تري نيو هاي ديلين بيت هدادن يديلين صدح حكمك وأنفعنا كل شيء بيت حلم حوضا لا ده وحيد أنا هذا الدشود يعنته هلو يتشال هذا هلي بقبض وحبك هقتر ما يجي قاعدك وهيسن هرتا كاها قبتر ما هي واحد يدي شاب هرتا بلاش أيضا سيداتها هذانا صدح حكمان كل شيء هي نادي الدين هذا قو أنصت ويا هي بوري وحيد الحكمة كوبات مركز يسيد يسان كل شيء حكمة الله بعدنا مركان جيت كافولا كل شيء مدة صدحنا قوة دير مكان ركض كجي يستاهل يا كل شيء علماء هذا اللي بيقول بحياة وأنا حقيقة جرتها ده مركب بني آدم كله فيري بركاسو سيداي وحيت لحكمتك وحاول لا تلهفن على ما فاتك عفوا يا أنا خلد وحيت أنت سيدين هرت مد بان كل شيء يعني وحلانا أنا كاتجي مد بان كل شيء مركز سيدي زرع ونجيت كفرنا مد بان كل شيء مركان قوي كفرنا مد بان كل شيء تكوبا وحاول وحكو دافاي بيتيرها كقومين سيدادو وحكو دافاي شليتي قومين كوغو ريبي دي كرنا يسو كوغو ريدين waa laga socdaa way ku martitaa haga daba tag waa gartay buur geedka markay fuush yaa wuxuu tiisad labaad xigmad labaad ee ballan qaaday soo daa waxay tii la tusaddiqanna ma la yakun annahu yakun harumayn baytide waxaan dhicin inuu dhici doono waxaan hadda aragoon adan hubin inuu dhici doono ha aamini kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho waxay tiri doqon baa taay tiri maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa taay tiri haddaad i qabsan lahayd oo gowrici lahayd meesha dhuuntayda ee gulgulada ama xawsal la yiraahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culays ku dhaya 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah وتقريبا بقول إيو تضباطن جرام والذهب بقول إيو تضباطن جرام والذهب قبلها لو جرس هذا صوب ما قيبنا مير بالوصي يا قيبنا جوري على قدستا بركب حيث إن أيام درام باتاي والنصيب حون انت هذه قبطي أنا ماشان الذهب يجيب حي $1 يد يسيديس بنيكو إيش الله يتوضى واقوم مي بركاسو كوي دواي هاي ممكن المرأة اسكتري بوري انت قرتي بل تي ودن بيس دي بلان قاده شيطان باطاي تي ودن بيس بل شيك حكمتي ودن بيس بركاسو وحي كو جري سين حكمتي ودن بيس صدحت كو شيغي ادو لبدي هربا halmaamay maxay horaan ku soo jiri wax ku dhaafay ha ka shalaytoon waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin labadaas oo ku soo sheegay hilmaantay mid saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tir doqon baaba tahay haddana waxay tiri inaad doqontahay waxa ku tusaysay tiri ariga qumburow baa la yiraahdaa waxay tiri baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo ludii dhacaan waxaan leeyahay la isku daro culayskaygu 20 mithqaal ma gaaray tiri waad ogtahay waxaan ku sheegay meeshan inay ku jirto 40 mithqaal سيد هرت أورميس يتر دبالني بتكادا سيد أورميس أيضا دم بانرنين وحن كنت نقرأ قبضنين ويبادر تيجي لكت وحيد الله في اللودي يبالك وحده هذا اللي سكدره مدني ويحان كوشة نسكي حتى مدني وأنا أورميس وادي هي المدة الدنيا هي اللي العقب بايدافتي $1 بايداف عقو يا عقو فرط الغنيزنتا
marka waxay culimadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay qanaacadu iyo iimaan samidu balaayo badan bay ka badbaadaysaa hunguri la'aantu ama iimaan la'aantu waxay kugu ridaa balaayo ku dhex fadhis aqoon darrana way kugu abuuraysaa inaad been xataa rumayso been aad rumayso 40 mithqaal oo dahaba xagee laga shimbirta wada garta xagee tahay mid kale qooleydu meesha xawaa kuma qaadaba midda waaweyn qayb laakiin qumbirogu wuu baahli yaro halkan ka gaaban way qoolida nuskeeda ma qaadi kara waxaas oo dhan wuuna aaminay muhiimadu marka waxa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo bil raadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya iyo sidin ku ridin meela daran sayidka qoli u durxulayaan qaraabana markaas wuxuu yiri hungurigu reehebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaane reebelki sheegi maaye wuxuu yiri hungurigu reehebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaytaan hungurigu wuxuu ka tuuri dakhal sheeb qawiyu ka tuuri laago bad qolyo Soomaalida arintay dhandhan baan raadinayna iyo miir kuli baan raadinayna waagi dambe iyagoo waa naloo keeno quraan aanu saaray Soomaalida waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay